maad waxa soo qoray maad waxa soo qoray si aan kugu sheego garanayada muxuu yahay waxa muxuu yahay walaay gabdhaha saxaaba raacayo waxaan doonayay koferman tugu waxaan eeday caros ma tegaya sax waxaan kaa rabay lacag kofeer sax lacag kofeer oo kale mise wax kale maintown maxay kofeer iyo markaad xataa ugu leedahay haddaad ii soo laabatayba kofeer waaba dhow yahay waaba sahlaba tahay waad maasantahay maxaan kugu mahad celiyaa maya waxaa o dhan soo laabashaada iga badan maad celin waaba dhaaftee tan mar gor ubaahnayd qaaliyaatee waxay kuu fahmi wayd wallaahi ma garan kara taas ma salafi baa horta salafigaa dadka fahmi waaye maya horta gabadhaa waa fiicnayd laakiin hadda jasno waan rabaa $1000 may jasno haddaad jecesha weyaan haddaad jecesha $1000 baan kaa rabaa imkase aniga saaxiibada baa dhar kusoo iibsanaynaa markaa gabar saaxiibadee wallahi waxba haysan maan usoo iibinayaa dhar oon koofeerka ka bixinaya iyada dhar usoo iibinaya ana inaan dhar soo iibsado koofeerka iska bixiya ayaan rabaa markaadaan kaa doonaya lacagtii haddaad jecesha weyaan sheekada iga daa buuq iga daa hadal ma karayo anu waan kuwiddii waan kuwiddii waana kuu sheegan $1000 ma kun haddaa yoo saddex iber lahaa oo maraykanka ah weliba baa dhar kusoo iibsa kusoo aniga saaxiibaday hadal kuma gala ma maqashid waxba ma maqashid aniga saaxiibaday baa rabanaa taxaabi inta san waan shaqaynayay tee lacagtayna kunmaba gaa dhabaanay saartumo maxaad qabata hadday kun gaadhayn ya sheeka iska daaminka waxaad yeeshid unsi waxaad yeeshid baan rabaa imisaarta maha uu yaraan waxaad yeeshid unsi jeebkaaga ku jira imika ahaan jasno xaabi hadda da jeebkaya la baaro door dhanba lagama helin maxaa sameeyaa imika taxaabi isma waalay hore waxaa loo yeeri qof qofku haduu waaliya walaalkaaf iyo kowli ka war haddaan anu buuqa iyo waxaa kuma dirsan walaalo lacag baan kaa rabaa goormaan kaa helayaa anu caawan tegaya carooska kofeerka caawan u baahan yahay goormaan kaa helayaa waqtigan kaa helaya sheeg xay mid fuduu baan ku wadiyaa oo kun doora xitaa nooga fiican hay sax waxaan kuu xidhayaa indhashareer kii ilaha soo mataqaana ilagu dadayay war iga tag balaayeyo war indhashareer dhaa noo xidhana si lacagta kaar qabayo waxaan waa maxay isii lacag baan imika kugu imidee maad jeceshaa mise ima jeceshid xay waan ku jeclaa dee bas isii lacagtaa naftaydaan kuu goyn lahaa haye isii lacag baan kaa rabaaye saacad baa igu socotay imika isii hadda ma degdegaysa ha un degdegayay koofeer hablaa koofeerka igu sugeeyey oo $1000 baa iska rabaa waxaad yeeshidun isii imika jeebkaaga ku jiray ah ma karay hadalay buuq intaa kasii badan ma karaye ay xay waan kusoo garaacid saad isoo garaacid waan kusoo garaacid bilaa ballana maxay ka dhigan tahay may anaa kusoo garaacay telefoonka isu okeliya markaana anaa kusiiya akhbaarta maxaa imika jeebkaa ku jira waxa jeebkaa ku jiraysa aniga hadda haddii la baaro $1000 iyo u dhow xitaa imisa kala baaf biryaan iska daa $1000 oo isii imika waxaad jeebada ku haysan koofeerkan ku tega bala hablahan ku raace xabi lacag waxaan hayaa $500 isii hay shantan fiiskaa ku jirtaa iiga soo saar hay goormaan ku sugaan saacad kadib laakiin halkee baad igu keeni de hay koofeerka igu keen waa iska sii hagaajisan waa iska sii koofeersan inaad koofeerkaan kugu keeni gabadhii hore dhashaarada sheekhada ahayd masaaj ku tukan jirtay meel udhow waasax balaaye yaab ina adduun joo artibahayn lacag waxaa la iska raa $1000 oo dhar xitada loogu soo gabo sheekhadiidii baa la qaatay wallaah haddaad siiso kun war haddaad siiso $1000 waa rabtaa xitaa duxuu kuu daray xukuley allah ku barakeeyo allah awlad wax saalaxa kusii kuleeda tan waxay leh $1000 isi wallaahi sheekhadiida inta uun leehay waxay $10 taaban aamusiin baam balaay sheekhadaydan garacane sheekhadaydiiyey wallahi sheekhada taa xitaa akhre xitaa waxbaad keeni oo aamay baloga saartay taa ugu darana halo asalaamu calaykum saataa san wax kuu sheeg ma aqaane waa anigii mayuu guleed jacaylkaaga hore alla wadna duufaana xagee joogtaa
sheekhadii waa iyeesh tan kun door waa dhammaad sheekada kun waa door waa seef garowy taa sheekhadda u tegaaday aamu.